waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaba la socodsiiyo in howlgalkii ka socday Hotel Hayaat la soo afjaray xalay saqdii dhexe. Muddadii howlgalku socday, hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaan naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha amniga ahaan, waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarkaas ku raacnay uu dhacay. Intaa kadibna ciidamada amnigu waxay ku hawlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan iyaga oo dadka qof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo nadiifinayo inay u dulqaataan, Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhadada ahaa ee weerarkaas ku geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa.